lmaaaim aslaamu lkum wramat lai baratu la wanaagsan waa markale barnaamjki sonka iyo cafimaadka oo kala socoteen bil tv oaidla socodsi anigo dr im aa usen an waaa gudbaa qeybo kale maadam aa qeybti hore kasoo hadanay aada guud e camaadka laga he soa arb iaa diirada saarno sonka sida ug wanaaga marki laaro ama markii habeenkii waktiga xiliga la joogo oo ilaahay noo baneyay inaan afurnaano cunadii ugu muhiimsaneed ama ugu munaasabsaneed iyo sida wanaagsan eedhankaas ayaan ka hadli doonaa loo fulin karo dadka sooman ilaah waafajiyay inay bisha barkeysan ramadaanka gaaraan iyagoo caafimaad qabo awood uleh inay soomaan marka ay afrayaan waxaan ognaha ina leeyihiin arxad oo ku farxayaan fadliga ilaahi subana atacaala inuu ilaah u dhamaystiray waktigii waajibka ahaa aysoo gudanayeen maalintii o dhan xiligaas marki la joogo mark ilaah ayaa noo rukseyy inaan afurno oo soonki jabino oo aanku jabino sida ugu wanaagsan e, waxaa laga sheegay oo laga wariyay aadiis kala duwan nabiga sa a wam in waxa ugu wanaagsan lagu afuro ay tahay timir iyo biyo arintaas marki caafimaad ahaan loo eego waxaa la leeyahay jirkeena maanta oo idil wuxuu ku jiray si degan o oo hurdo oo kale xubnaha jirkeena gaar ahaan kuwa dhef shiidka qaabilsan oo caloosha ay ugu horeyso waxay ku jireen xilli a ay manaha nasanayaan shaqo ma haynin marka si ay shaqo u bilaabaan waxaa loo baahan yahay si tartiib tartiiba in loo soo toosiyo oo shaqadii ay si tartiib tartiiba u bilaabaan waxaa marka sida sunnada nabiga salla alah wasalam ayna amartaybo meesha ku jirto timirta oo lagu afuro fadliga ay leedahay ka sokow jirka faaiido badana ugu jirto markii timirta la cuno waxaan ognahay timirta waxay ka samaysantaha waxyaabo badan oo nafaqooyinkan fudud oo sokorta jirka dhaqsi ku gasho oo loo yaqaan carbohydrates ayaa ku jiro oo yaryar oo ah monocecrite ama gulicos iyo wixii la halmaalo sokortaas marka waxaa la leeyahay ma u baahno dheefshiid badan markiy qofka uu timirtii dhuuq e, dhuuqo log, kadibna uu leqo isla markii caloosha ay e, tagtabo si fudud ayay u baaba'aysaa sokortii ayaa si fudud waxay ugu sahlanaanaysa in calooshii e, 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 ay u gudbiso madhicirada kadibna madhiciradii yaryaraa ay e, nuugaan oo jirkeena ay ku galaan si deg deg ah sokor iyo energyga ugu degdeg badan oo laga helo jirkawaasokorta wa, wa, wa marka timirtii sokortaasaa ku jirto islamarkii waxaa helanaa energy degdeg ah oo dhiiga inta gasho adigana ku dareensiinayso in inaad noqotay qof aduunyada kusoo laabtay oo dareemaya in energy uu yeeshay io tabar calooshi iyo dheefshiidkii iyna waxay u tahay degniin oo si tartiiba looga kiciyay waay lamid tahay qof laga kicinayo hurdaye haddii lagu qayliyo oo hal mar jug lagu kor dhaho waxaa imaan doona inuu isku naxo u dhibaato kale ay soo gaarto lakiin markii tart tartiib looga kiciyo tartiib oo uga kaco waa u sahlan tahay inuu tartiib u bilaabo hawshiisi sidoob marka caloosha iyo madhicirada markay timirta gaarto iyo biyo waxaa si fudud ay u samayn doonaan in ay ay soosoo kacaan ay noqdaan kuwa shaqeeyo wax aan dhibaynin ayaana loo dhiibay

cunada kale oo dadka ay diyaarsadaan wixii ilaah yasiro waaa sidoo kale muhim ah inta habeenkii lagu jiro inaan sameyno biyo cab fara badan oo jirka waxaa laleeyahay maalintii o dhan biyi ma cabin soo marka biyi badana ubaahannahay biyihiina waxaa lagaa rabaa inaa u qaybisid waktiga afurka waktiga dhexe iyo waktiga dambe ee saxuurta si aadan hal mar hadaa wada qaadatid ma haboono ma fiicno jirkana mau fiicno adigana waxaa noqonaa qof mar kale biy aan rabin oo maanta dhan dareemaya ina calooshiisa aada u bararsan tahay qodobka kale oo muhiimka waxay tahay waqtiga saxuurta inaan ku dadaalno n wax weyn bayaanan qaadanin lakiin in shaxuurta laga tooso waa arin aada iyo aada muhiim u ah oo diintana nabiga salu a slm uu noo sheegay

inaa hadasoo toono wii ilaaha noo qoray aak suu fdd aadba abbi gtagala ina dareeno dadka walaalhen omaakint a dibatadooda hadii marka unno, aan cuno aad ubadan cunno wakuanunsan mank aarabn inaa lmino ma iooanaasidaa lanolhaeeiiga nol go wac waaan marka, marka isku baraarujinnaa jadwalka aan sheegayay hadii aan ku socono xataa madhiciradeena iyo caloosheena waxay samaysan doonaan inay xiliyadaas ay shaqadoodii ay ku saleeyaan oo ayna sugaan xiligai makhribka la joogo inay diyaar garoobaan maxaa yal jirka baniaadamka ilaahi waxa u sameeyey saacad oo gudaha ah oo yani jadwal markaad samaysatid la shaqayso xubnaha kala duwan oo waktiga ugu talagasha inaad soo kacdid hadaad mar walba soo kacdid

والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته